munaasabadani looga dhawaaqayay ururkan ay ku mideysan yihiin bangiyada islaamiga ee soomaaliyeed ee magiciisa uu noqonayo ururka bangiyada islaamiga ee soomaaliyeed ee siba ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a madaxda bangiyada islaamiga ee dalka ka jira munaasabada ayaa bilowgeedii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka bangiyada islaamiga ee soomaaliyeed ee siba cusmaan cabdi xalane waxaana uu aqhriyey war-saxaafadeedkii ku saabsanaa ku dhawaaqidda ururka bangiyada islaamiga ee soomaaliyeeda maanta oo ay bisha julaai tahay toddoba iyo toban inaan ku dhawaaqno urur mideeya dhammaan bangiyada soomaaliyeed ilaahay wuxuunau guulayay maanta in ay tahay xilligii aan ku dhawaaqi lahayn inay bangiyadu mideysan yihiin sababaha keenay in bangiyada urur mideeya loo sameeyo waxaa ugu muhiimsan in adeegyada bankiyada loo fudayo shacabka soomaaliyeed waxaad arkeysaan inta badan bunuugtu waxay leeyihiin jagag jag walibana bankigii io soo gareeyay oo keliya ayaa maaragta laga klargaran karaa laga qaadan karaa waxaan rabnaa in jagga banki x ka soo baxay banki b in laga qaadan karo insha allahu tacala mustaqbalka waxaan rabnaa in aan wadagno xogaha guud si adeegyada caalamiga ah oo standrka adunka n ulajan aadno انaء اله taaaلa rurada bangyada aybta kaah waaa kamid ah baniga kowaad oo ml ah baniga labaad oo ah dhbsil bankiga i b s bniga remier bank bnga lm somalي bank iyo bnkiga trust arican bank uujeeddooyinka ugu muhiimsan loo sameeyey ururkan mideeya bangiyada waxaa ugu muhiimsan in la helo adeegyo casri ah oo xalaal ah in loo helo ummadda soomaaliyeed in la fududeeyo xiriirka bangiyada soomaaliyeed ayla leeyihiin bangiyada caalamka in la kobciyo habka dhaqanka bangiyada iyo bulshada ay u wada dhaqmaan in la kobciyo oo soomaalidu ay aada u fahamto in bangiyadu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha bashiir cabdisamud oo ku hadleeyey afka mas-uuliyiinta bangiyada ee munaasabaddaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey ururkan cusub ee ay yeesheen bangiyada islaamiga ah ee dalka ka jira ururkan la sameeyey ama golahan loo sameeyey bangiyada waxaa loo sameeye wuxuu ahaa inaga soomaali markaan nahay

meeshii tartan dunida maxaa la dhahaay ganacsiga hadda wuxuu ku dhisanyaa intii la tartami lahaa in la iskaashado waa markii ugu horreysay oo urur ay ku mideysan yihiin bangiyada dalka ka jira qaarkooda looga dhawaaqo magaalada muqdisho maxamed muuse maxamed somaali janal muqdisho